dhegeystayaal sida idin muuqata muuqaalkani waa gabar muddo 13 sano ah la ildarnayd xanuun baaxad weyn isla markaana aan wax dhaqtar ah ama dabiib ahaan la marin dhaqaale darra haysa awgeed qoyska ay ka soo jeedo oo ah qoys tan yar isla markaana aan awoodin inay waqti xaadirkan ay geeyaan gabadhooda dhaqtar lagu la tacaalo waxaan daawadayaal sida muuqaalkan idin ka muuqdo gabadha xanuunka haya u sii dheer dayac iyo dhaqaale xumo haysata yowliba min nololeed ba sida aad aragtaan daawadayaal gabadhan ayaa waxay ku jiiftaa qadiifad waxaana qoyska ay ka soo jeedo awoodi waayay inay furaash ku jiifiyaan ama ay furaash u soo gadaan hoyga ay ku nooshahay gabadhan ayaa sidoo kale waxa ah hoy uu ka muuqdo dayacaad u ballaarnay waxaana markii aanu halkan ku booqanay xilli ay ahayd galab aanu ku aragnay halkaasi dayac fara badan oo ka muuqda gabadhaasi haddaba walaalkayga muslimka ama walaashayda muslimada ahay ee waxa bixinta jicilow u gargaar oo gaarsii gabadhan muddo 13 sano ah ku xanuunsanaysay magaalada Buuhoode isla markaana la ildarnay xanuunka Alle subhanahu wa ta'ala quraankiisa ayaa wuxuu hore ugu yiri isunaha aan idin xariiste gabadhan ayaa waxa ka warbixiyay marxaladaha ay soo martay Amina Saciid oo iyadu ka mid ah qoyska ay ka soo jeedo gabadhani waana tan iyadu ka warbixinaysa marxaladaha ay soo martay gabadhan lagu magacaabo Amina Maxamuud Saciid waxa la bismillaahir rahmaanir rahiim gabadhan magaceeda waxa la yiraahdaa Amina Maxamuud Saciid waxa ku nooshahay Buuhoode 13 sanadood ayaa xanuunkaas hayay dhaqtar meel aan la marin ma jirto waxba waa laga qaban waayay hantidii reerku waa raacday waxa laaliyo waxa dunyada waxa saaka ku qoolan oo hantiya ma haysto halkaas ay jiiftaa waxaanu dadka muslimiinta adal iyo dabadda waxaan ka codsanaynaa gabadha wixii wax soo tari kara inay taraan waxa laaliyo waxa dunyada wax loo hayaana ma leh halkaas ay jiiftaa muslimiinta wixii arkay rag iyo dumar dal iyo dabad adoon weynaha caalamka daafaha dadka ku nool gabadha inuu wixii u soo tar karo soo tar aan wax dhaqaatiir oo geysan ma jirtaa wax dhaqaatiir oo aanu geynay garowe waa geynay hargeysa waa geynay buuho le waa dhaqaatiir badan baa ku aragtay gaalkacay waa geynay waxba lagama qaban deehanti weyn oo dhul loogu qaado oo meelo lagu marmariyo oo qashaafada iyo wax lagu saaro oo maxay ahayd computer iyo wax lagu mariyana ma ayhayn dee waa sidaa waa dhaqaatiirta saxayd ii sheegay xanuunka maxay dhahay dhaqaatiirtaasi waxay noo sheegtay wax saaso saa u badanooma sheegin waxay yidhaahaan waxa laga hayaa jirka laga hayaa maxay haytay wadnaha laga hayaa de aanaguna war uma hayna dhaqaatiirtu wadnaha laga hayaa bay yidhaahaan jirkana waa laga hayaa waa tahay marka waxay dhahayaan dalka dibadiisa ma wax laga qaban karaa dal dibada uun baa gabadha dhaqtar dibadeed uun baa wax laga qaban karaa bay yidhaahaan hanti aanu dibad ugu qaadno ma hayno hanti dibad aanu u qaadno ma hayno hanti noo gaadhatoona iyadii baaba quud la'aan hadda tabcaan la waxa lagu hayn lahaa haddaba walaalkayga ama walaashayda wax bixinta jecel ee jecel inay khayrka ka faa'iideysatay waxaad gabadhan dibanaha ah iyo qoyskeeda tabaalaysanba aad kala soo xiriiri kartaa telefoonada shaashada idinka muuqda